xafladan ay ku qalanjabineen ardada dhamaystay diblomada maamulka iyo maaraynta oo tirahaan kor u dhaafaya 30 arday, sidoo kalena ay dhinaca socotay arday baratay tababar la xiriira caafimaadka aasaasiga, gaar ahaan sidii looga hortagi lahaa daweynta cudurada ku dhaca carruurta da'doodu ay ka yartahay 5 sano, ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay maamulaha jaamacadda iyo madaxa kulliyadda maamulka iyo maaraynta ee jaamacadda Qardho. Qofkan jaanis ka faa'iideysta markuu diblomka qaato, tusaale ardaydan kale hadda hal sano qaateen, waxa u furan oo xaq u leeyihiin in jaamacadda ay ku biiraan iyagoo laga bilaabayo semester 3 ama semester 3aad, automatically wuxuu gudbeen yeerka labaad ama sanadka labaad uu gudbeen. Saas jaamacaddu waxay u bilaabaysaa marka insha Allah dafcadaha kaleto ama kuniyadaha kaleto kala duwana diblomayn rajaynaysa inay cadaana bilowdo lodkan, maadaama iyo lodka ugu horreeyay hadda waxay jaamacaddu xayeysisay isla lodkaas Diploma of Public Administration. Lodka lodku xigeey. Waxaan jeclahay inaan fursadan uga faa'iideysto inaan sheego kulliyadaha sanadkan jaamacadda ka furan iyo departmentyada ama qaybaha waxbarasho oo kulliyadahaasi ay leeyihiin. Waxaa sanadka jaamacadda ka furan 6 kulliyadood, haddaan si duuduuba u sheego 6 faculty. 6daas faculty waxay kala yihiin faculty-ga ah Faculty of Sharia and Islamic Studies, faculty-ga Sharaacada iyo Daraasaadka Islaamka, kulliyadda cilmiga bulshada iyo dhaqaalaha ama Faculty of Social Science and Economics, kulliyadda daawada iyo culuumta caafimaadka waa Medicine and Health Sciences, ayadana waa kulliyad hadda noo furan qaybaan ka hayna. Qaybahana waa idin sheegi doona, horta kulliyadaha maan duuduub u sheegayaa. 4 waxaa kulliyadda maamulka iyo ganacsiga Bachelor of Business Administration, Business and Management weeye, ayadana waaxyo dhowraan ka haynaa. Waxaa jooga ayaduna kulliyadda la yiraahdo kulliyadda bay'adda, badda iyo culuumta dhulka waa Faculty of Environment, Marine and Earth Science, kulliyaddaasna department baan ka haynaa. Kulliyadda macluumaadka iyo tiknoolajiyadda Faculty of Information Science and Technology, ayadana department baan ka haynaa. Wadarta departmentyada ama qaybaha ee takhasusaadka bachelor-ka ee jaamacaddu sanadka hayso waa 14 baaj weeye, 6 kulliyadood oo lagu qaadanayo 14 baaj, 14 department waaye. Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabisay diplomada ayaa iyana dareenkooda ka hadlay. Mid koowaad waa ardayda second year-ka ka baxday iyo kuwa hore uga baxay ee magaalada iska jooga inay ku soo biiraan jaamacadda Bariga Afrika, inay ka faa'iideystaan jaamacadda kaliya ee ku taal magaalada Qardho. Talabaad wax soo jeedinayaa dadka reer karkaar inay jaamacad garab istaagaan haddii maskax aan lahayd, haddii dhaqaale aan lahayd. Martay sharaftii ka soo qayb gashay xafladda ayaa ardada ku dhiirigeliyay inay si laba jibaaraan dadaalkooda. Waxaan bogaadinayaa ardayda ka faa'iideystay jaaniskooda oo barnaamijkan qaatay. Waxaan leeyahay noqda kuwii kaga faa'iideysta waqtigooda oo ku shaqaysta, cilmigoodana mataqaanaa sii gaarsiiyo walaalahooda kale oo jaaniska helin. Ololayaal badan baynu ku jirnaa. Waxa way jaamacaddeenu waa istaagtay, waa shaqaynaysaa, aad iyo aad bay u sarraysaa maasha Allah. Ilaahay hayno korna, Ilaahay kor hayno ku qaado, Rabbina hayno ku garab galo. Waxaan ma caawa rabaa inaan ku dhiirigeliyo reer Qardhood ardayda maanta inoo soo baxday inaan qof ka tegin. Qof waaya macnaha wuxuu rabay qof waaya waxbarashadu rabay qof ka waaya mooye qof kale inaanu ka tegin baan ku dhiirigelinayaa. Aniga ugu horeeyo laba ardayda aniga iga baxday sanadka secondary-ga waxaan ku rajo weynaa labaduba inay jaamacadda dhigtaan haddii Ilaahay idimo. Yarada caawa qaadatay waa soo dhaweynaynaa, jaamacadduna waqti yar bay socotay, meeshay maraysana waa la soconaa ama qaybaha nooc kasta ay marayso iyo waxay soo wado aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana kula dardaarmaynaa dadka iskoollada ka baxa, dadkii hore uga baxay, waanu ka mid nahayba jaaniskaas in laga faa'iideysto.